dad badan baa isweydiiyey kelmadda maalan waxaa tiri qiimaheedu ama pricekeedu marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna عليه أفضل الصلاة والسلام سيدو إلهي سبحانه وتعالى هو أمري يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنت حوغا فكر دير بلد كسينا يا دقالها الدونكا مركا غور السعاد وحنوغ مهد يا محمد آدم حاشي إلهي خير سيو أو كنالك إنو سو ديغي عضينتن مهمك عضينتنا ما شاء الله وحا كقيب قاتي تقريبا لما بقول إلى لويس ديتن قف نمبر في عنوية أو كجرة كنالك مركا قف كستا وحو دورتي جواب كليا عضينت محمد سو ديغي سؤال السويدي وحو يري what is the biggest threat to markets right now معنو وحوية ومحي خطرت وين حدا سوقيد هايستا الدون كانوا قالدنا يعني ما ميل كليا لكن هو الدون كودن سوقيد الدون كودن مركا عضينتو هالكا أفروية توغو ريسا ما inflation با وأصلا نقدونا ترجمات دودا ما recession با ما geopolitical tensions ميا مسوا high interest rate أوكي dadka ka qayb qaatay waxa weeye taqriiban 200 iyo 280 qof waa ilaa imika midna ka hadlana so far dad badan oo sugan inay moogtahay ka qayb qaataan ta ugu horeysa inflation macnaheedu waxa weeye waa marka price-ku ama qiimuhu wixii kor kaco af Soomaali ahaan waxaan kartaa inflation waxa weeye waa sicir barar tusaale badan sinay basiid ah inflation dad badan baa isweydiiyey kelmadda maalan waxaa tiri qiimaheedu ama price-keedu sanadkii hore wuxuu ahaa $1 sanadkan iminka aynu ku jirana kor buu u kacay oo wuxuu noqday $1.50 taas ayaa loo yaqaanaa inflation si basiit ah ku sharxaya marka hadii inflation lagu diyo weeye price-kii maanta مثلا qiimuhu ahaa iska badha $5 6 bilood kadib ama sanad kadib hadii uu $60 iska bedelo noqdo $9 ama $10 taas waxa loo yaqaanaa inflation waybu inflationku ugu xun yahay suuqa oo uu suuqyada dib u keenaa sababta weeye dadku markay arkaan wixii oo qaali ah ديما يبسنيان أما هذا يبسدان wax yar bay ka ibsanayaan sababtuna wixii waa qaali wixii shalayto مثلا $100 haduu lagu yiraahdo way $150 dadku way yareynayaan yani waxa laga yaabaa inuu wax yar ka ibsan mar xoogaa wuxuu ku ibsan jiray $100 مثلا weekii waxa laga yaabaa inuu ka ibsado $10 $20 taasna waxay keenaysaa kambaniyada ama shirkaduhu wax weeye dee faa'iido ma helayaan khasaaro weyn bay galayaan dadkii staffkii ka shaqeynayay lacag lama siin karo adhow waxay noqonaysaa in dad badan la khaarijiyo la yiraahdo shaqadii wadan ka dhamaatay akhyaarta video wayna socdaa ha fogaanina marka idinka oo daawanaya insha Allah badhanka like ha ilaawina waa muhiim weeye support weyn baa idinka rabaa marka taas weeye dhibaatada keenaysa inflation طيب talabaad waa maxay waxa loo yaqaanaa recession ka daba waa maxay marka dhaqaaluhu aad u liito oo de maaragtay slow yahay oo dhaqaaqaynba oo de baya mushtarkii sidii awal noqon oo suuqba shaqeynayba oo businessyadu ay lacag yar sameeyaan taas baa loo yaqaanaa recession tusaale مثلا dadku iibitaankoodu wuu yaraaday marka kambaniyadii lacag yar baa soo gelaysa shaqaalihiina waxa weeye de shaqooyinkoodu waa mac salaama ka kac weeye anigu ma oran مثلا price-kii baa sidii inflation-ka oo kale price-kii baa ka tagay oo dadku waxma iibsanayaan la tan waa wax general weeye recession waxa weeye hadalka saa suuqyadii dhan wax laga iibsanayba oo iska duruuf jirto oo iqtisaadkii sidii awal ahayn baa dhici karta sida awgeed waxa lagu leeyahay recession weyn baa la galay oo dadku wax yar bay iibsanayaan wax sidii awal wax ma iibsanayaan waybu recession-ku ugu xun yahay marketka waxa laga yaabaa in suuqyada stock-ka inuu price-koodu hoosta yimaado sababtoo ah kambaniyadii wax horumar ma sameynayaan akhyaarta yani waxaan idin sharxay waa macno basiita طبعا hadii recession laga hadlo waxyaalo badan baa laga hadli karaa laakiin dadka moogta waxaan hore u maqal ayaan u jeedaa inay ka faa'iideystaan waxyaalaha kan si basiita oo yani mubasat bishakl mubasat yani tasaddexaad geopolitical tensions waxa loo yaqaanaa waa xiisadaha juqraafiga siyaasadeed يعني مثلا ورن كرتا خلاف أما ورن كرتا إسكوريمات الحياة دولده أما الدلال سيدا مثلا دجال أو كلا مرن سياسات جناعسي وحيلا سوكر ورن كرتا و geopolitical tensions تسهله هدي مثلا لبدل أي دجالمان أو دجال سكو قادان أما حلول كودي أرد حماده تاس وحي سامين كرتا شدال كأوكل البترول أما جناعسية يورن كرتا نقالها دون كودن taas way geopolitical tensions waxay keeni karto ay sabab u noqon karto ta afraad waxa weeye high interest rates taasna aad baynu maqlaa haddaad maqashid interest rate waxa weeye macnaha waxaad oran kartaa Soomaaliya waa dulsaarka lacagta dulsaarka oo kor u kacday waa riba haddaad maqashid interest waa riba weeye ilaahay naga fogeeyo ribada iyo wax ku saabsan iyo wax la midka oo kale مثلا dadka lacagaha ka amada bangiyada طبعا bangigu lacag free ku siin maayo waa in riba lagu saaraa interest
lacag dulsaar ah marka bangiga wuxuu koranayaa lacagta dulsaarka ah waxa weeye haddaad rabtid maalan $5,000 $10,000 waxaa lagaa qaadayaa bishiiba intaas oo percentage oo dulsaar ah oo riba ah ya taas weeye tusaale maalan qof baa wuxuu rabaa inuu guri iibsado oo amaah ku qaato interest walciyaadu billah waxaad bixinaysaa lacag dheeraad ah oo dulsaara yani maalan bishii haddii laga qaadanayo $1,000 waa inaad ugu dartaa bangiga percentage wax kasta noqoto ama ha noqoto $50 ama $100 waa interest weeye marka taas weeye marka laga hadlayo high interest rates marka lacagta dulsaarku kor u kacdo taas weeye waxaa loo jeedo lacagta dulsaarka waay bay saameyn weyn ugu leedahay suuqyada interest rateku high interest rateku sabab waxay ugu tahay laanno dadka iyo kambaniyadaba waxay amaahanayaan lacag yar markay lacag yar amaahdaan dee qarash yar bay samaynayaan taasoo sabab u ahaanaysa in dhaqaalihii gaabiyo oo si slowly u socdo taas weeye keenaysa waxa marka dabcan bangiyadan aynu aragno oo dhan bangiyada adduunka ugu waaweyn waa bangiyo ku shaqeeya waxyaalaha interestka lacag badan baa ka soo gasha meesha amaahinta ay dadka amaahinayaan ama ay kambaniyada amaahinayaan ama ay guryaha moogtay dadka mortgage-ka ugu qaadayaan waxaasoo dhan waxaa ka soo galaa dee billions baa ka soo gala marka dadku marka ay dee high interest arkaan oo ay dee lacagihii amaahan taasna waxay keenaysaa in dhaqaaluhu moogtahay yara gaabiyo xooga akhiirta waxaan jeclaaday inaan xoogaa idinla wadaago barnaamijkan yar dad badan baa jira yimkin waxaan ku cusub hore u arag way maqlaan maalin kasta marka waxaan jeclahay insha allah inaynu taa ka faa'iidaysanay hana ilaawina insha allah waxaan soo wadaa course carabi ah oo naxwa ah kama yajib an yudaras qaab aan hore loo arag oo quality ugu dambeysay ah insha allah tacaala dhawaan casharadii imika waa gabagabo marka taasna ka faa'iidaysta insha allah course-kan waa san hore u sheegay oo gurbada ka sheego course-kan waa high quality waa course loo sameeyay qaab jaamacadeed screen-ka ku daawo TV-ga ku xidho ma aha wax YouTube lagu sameeyay ama warqadii qalin lagu qorayo oo lagu tusayo halkaas weeye xuruuftii iyo kelmadii la kan waxa weeye waxa lagu sameeyaa qaab yani computerized ah oo video editing leh haddaad ku xirtid TV-gaaga ama computerkaaga waxaad arkaysaa quality cajiiba waana course aad weliga haysanaysid lifetime ilmaha ka dhaxli doonaan price-kiisuna aad u fiican yahay marka insha Allah ka faa'iideysta qofkii raba oo daneynaya inuu ka faa'iideysto course-ka waan idin soo dhigay lambarkayga waka WhatsApp-kayga ama Telegram-kayga waad igala soo xiriiri kartaan videogana si share garay ilaahay khayran siiyo videoga share gareeya meel fog noo gaarsiiya like ha ku bakhaylina waa badhanka kaliya hal badhan way ku dhufataan oo kanaalku moogtahay algorithm-ka YouTube-ku si fiican u kala kaco wax kasta oo aan soo dhigo hadduu dee nafacayo ka faa'iideysta haddaad si fiican ugu xirantihiin sii share gareeya meelaha kale ku tuura gurbada kale ku tuura asxaabta la wadaaga daa'imanna waxyaalaha khayrka fiican dadku inay wadaagaan oo ummadda anfacaysa oo wixii cilmi lagu kordhinayo iyo faa'iido iyo khayr ilaa intaan ku kulmi doono video kale waa walaalkiin Axmed Aadan oo idin leh xiyaakum Allah bayaakum wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh فما أحلى دموع الشاكرين تباشرنا وكبرنا جميعا وفي فرح خررنا ساجدين